ayaa ka dhalatay ciidamada Itoobiyaan oo la geeyay magaalada Dhuusamareebe caasimadda maamulka Galmudug, kuwaasoo dadka qaarkood ay sheegeen inaysan qayb ka ahayn howlgalka midowga Afrika ee AMISOM, inkastoo saraakiisha ciidanka AMISOM ay ka howlgala deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareebe ee ciidanka dowladda Jabuuti ayse wax wara ka soo saarin arrintaasi. Saacadihii la soo dhaafay ayaa waxaa soo shaacbaxay dood ku aadan ciidanka Itoobiya sababta keentay in xilligan la geeyo magaalada Dhuusamareebe oo ka mid ah meelaha ugu ammaanka badan Soomaaliya, islamarkaana wax dhibaato aysan ka jirin horeyna dowladda dhexe ee Soomaaliya ay u geysay ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM, gaar ahaan ciidanka dowladda Jabuuti iyo sidoo kale ciidamo isku jira booliis iyo sidoo kale nabadsugidda. Musharax Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo ka mid ah musharixiinta u taagan xilka madaxtinimada maamulka Galmudug ayaa sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay doonayso inay ku afduubato doorashada Galmudug ciidanka Itoobiyaanka ah ee shalay gaaray magaalada Dhuusamareebe caasimadda maamulka Galmudug sidii dhacday doorashadii maamulka Koonfur Galbeedda. Musharax Odowa ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka fiirsato hanaanka xilligan ay ku wajahayso xaaladda Galmudug, isagoo sheegay in ciidanka Itoobiyaanka ee halkaasi la geeyey aysan cabsi gelin doonin dadka deegaanka. Mudane madaxweyne, waxaa horey u aragtay warkaagii ayaa meel walba ku jira, dhaqankaaga maanta aad cid walba way arkaysaa. Waxaan kula talin lahaa inaad isdaba qabato, nama cabsi gelinayso ciidamada aad Dhuusamareeb ku sii daabulayso. Dadka reer Galmudug ma ahan kuwa la baqdin geli karo, waxna looga xoogi karo ciidamo Itoobiyaan ah, ayuu yidhi Musharax Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo ka mid ah musharixiinta u taagan xilka madaxtinimada ee maamulka Galmuduga, sidoo kale xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana laga soo doortay deegaanada Galmudug ayaa dhankooda aad uga soo horjeestay ciidankaasi, iyagoo sacadihii lasoo dhaafay dhaliil u jeedinayay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa dhankiisa beeniyey in magaalada Dhuusamareeb ay gaareen ciidamo Itoobiyaan oo aan ka tirsanayn howlgalka AMISOM. Xildhibaanka ayaa sheegay in ciidanka Itoobiya ay hore u joogeen magaalada, islamarkaana ay qayb ka yihiin ciidanka ku sugan garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Galmudug, aan la wadaago inaysan waxba ka jirin wararka lagu sheegay in Dhuusamareeb la geeyey ciidamo Itoobiyaana oo aan AMISOM ka tirsanayn, ayuu yidhi xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee deegaanada Galmudug laga soo doortay, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeba. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo dhankooda si aada maanta uga hadlaya, gaar ahaan dadka deegaanka ee ku sugan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel, sababta keentay in ciidankan oo gaadiidka dagaalka wata ay magaalada soo galaan islamarkaana ay yihiin ciidamo aada u fara badan, waxaana dadka deegaanka qaarkood cabsi ka soo wajahday arrintaasi, iyadoo magaalada ay ku sugan yihiin hoggaanka sare ee ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo ay isku khilaafsan yihiin siyaasadda lagu dhisaayo Galmudug dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka ee magaalada Cadaado ayaa mar kale caddeeyay inaysan qayb ka ahayn dhismaha Galmudug ee ka socda magaalada Dhuusamareeb. Waxgaradkanu maanta isugu yimid kulan magaalada Cadaado ayaa mar kale sheegay in hawsha ka socota Dhuusamareeb ee lagu dhisayo maamulka Galmudug inaanay ku sugneyn ama qayb ka ahayn dad matalaya dadka degan Cadaado iyo deegaanada ku dhow, waxaana ay dowladda Soomaaliya iyo dhinacyada kale ee ku sugan Dhuusamareeb ugu baaqeen in aysan matalin dadka magaca Cadaado ku jooga magaalada Dhuusamareeb, iyaga oo dowladda Soomaaliya eedeen u jeediyey. Mid ka mid ah odayaasha oo ka hadlay kulankaasi ayaa waxa uu yidhi: waxaan leenahay, waxaan meeshaas u aragnaa waxa ka soo baxay waagii ina salaadbooy, yaa nin la oran jiray darmaan, wuxuu yidhi waxaan rabaa madaxweyne. Marka madaxweynihii baa la yidhi toddoba casho inta la geeyey meel albergaa kiraystay buu yidhi halasiu ka yimaado madaxweynaan rabaaye. Toddoba cashaan madaxweyne ku rabaa buu yidhi. Markaasaa ummaddii isugu timid, lacagna waa baxsh. Mid baa hadlo, wuxuu yidhi haddii madaxweyne toddoba casho lagu bixinayo lagu helayo, maxaa salooyinka loo raadiyaa? Waxaa la yaabaa dowladdanoo soo tashato tiri toddoba cashaan dowlad ku dhisayna. Adeerow, anigoo annagoo reer Xiban iyo Xeeb afar bilood baan u fadhinna, afar bilood baan ku dhisayna, afar bilood. 11 beelood iyadoo ka dhaxaysana waxaa la yidhi waxaa lagu dhisayaa toddoba casho. Wax la yaab la weeye.
hadii lagu dhisana dad nagaba jiro hadaan lagu dhisana dad nagaba jiro mana aqbali doono mana aqbalayno mana nala jiro mana nala kugu magna mid kamid ah odayaasha reer cadaado maanta kulan ay yeesheen ka hadlay kana hadlay inaysan qayb ka ahayn shirka iyo hawsha lagu dhisay maamulka galmudug ee ka socota magaalada dhuusamareeb wararka galmudug hadii aan intaas uga soo harno aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya maanta waxa uu meel mariyay laba hindisi sharciyeed oo aqalka maalmihii u dambeeyey ay ka doodayeen cali xasan ayaa warbixin ka hadlaysayna hay sanatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya ayaa waxay maanta ansixiyeen hindisi sharciyeedyada maamulka maalida guud iyo kan shirkadaha oo ay hore usoo meelmariyeen xildhibaanada golaha shacabka ugu horeyn sanatarada ayaa aqrinta saddexaad waxay marsiiyeen hindisi sharciyeedka shirkadaha kaas oo ay aqrinta koowaad iyo labaad ay hore usoo marsiiyeen guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha maalida ganacsiga warshadaha iyo isgaarsiinta golaha aqalka sare sanatar cabdi axmed duxdow dhegdheer oo kulanka ka hadla ayaa waxa uu sanatarada u akhriyey qodobada sharciga ku jira oo ay guddigooda wax kabedel ku sameeyeen waxa uuna sanatarada ka codsaday inay sharciga ansixiyaan sanatar samsam daahir sanataradu waxay soo jeedisay in qodobka 104 oo golaansho kala noqosho shirkad shisheeye faqrada koowaad la caddeeyo howlaha waa la qaatay guddiga ayaa qaabeeyey talada sidan howlo uu sharcigu u ogol yahay ayaana laga dhigay senator xuseen sheekh maxamuud wuxuu soo jeediyey in sharciga lagu xuso dhowr qodob oo kale ah qodobka koowaad in sharciga la waafajiyo nidaamka federaalka loona kala qaado labada heer ee dowladeed ay leedahay dowladda soomaaliya laguna xuso awoodaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed sida diiwaangelinta shirkadda cidda awoodda u leh in ay diiwaangeliso taladan sharciga ayay ku dhex jirtaa qodobka lixaad ee sharcigan ayay ku caddahay halka shirkadda laga diiwaangelinayo intaa kadib waxaa cod la geliyey sharciga sida uu ku dhawaaqay natiijada guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya senator cabdi xaashi cabdulaahi oo kulanka shir guddoominayay waxaa la isiiyey 34 senator inay fadhiyeen 29 waxaa u codaysay 27 halbaa ka aamusay guddoomiyuhu isagu cod male 27 u codaysay hal qof uu ka aamusay sidaasuu sharcigu sax ku yahay waad mahadsantihiin wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha xukuumadda soomaaliya injineer cabdulaahi cali xasan oo kulanka golaha goobjoog ahaa ayaa markii la ansixiyey sharciga kadib warbaahinta la hadlay waxa uuna ka hadlay faa'iidada uu dalka u leeyahay sharciga runtii sharcigaani wuxuu sahlayaa diiwaangelinta iyo maamulka shirkadaha sharcigaani wuxuu xeerinayaa noocyada kala duwan ee shirkadaha saamilayda siyaasadda iyo xeerhoosaadka shirkadaha kala duwan lagu maamulo wuxuu fududaynayaa ganacsiga iyo iskaashiga dhaqaalaha wuxuuna fududaynayaa wax soo saarka dalka wuxuu kordhinayaa dhaqaalaha dalka wuxuu kordhinayaa ganacsiga iyo iskaashiga aan caalamka la leenahay sharciga la'aantiis runtii waa adkaanaysaa inaan heshiis ganacsi iyo iskaashi dhaqaale aan la yeelanno dalalka aan saaxiib ka nahay gaar ahaan kuwa ganacsigu uu naga dhexeeyo dhanka kale sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya ayaa aqrinta labaad iyo saddexaad isla maanta marsiiyey hindi sharciyeedka maamulka maalida guud kaas oo muran badan ka dhex dhaliya golaha guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha maalida ganacsiga warshadaha iyo isgaarsiinta golaha aqalka sare senator cabdi axmed duxulow dhegdheer ayaa mar kale waxa uu sanatarada ka codsaday in sharcigan ay ansixiyaan kow faallooyinka sanatarada golaha aqalka sare qodobka labaad farqadiisa saddexaad xigashada sharciga hanti dhowraha ee hore waa in la waafajiyo qodobka 12aad sidaas ayay sax ku tahay maadaama qodobada la xigtay ay yihiin qodobo ku qoran sharcigii hore ee hanti dhowraha qodobka saddexaad erayga koox waxaa lagu bedelay qayb sidoo kale dadka waxaa lagu bedelay bulshada 59 dowlad goboleedyadu kama hadlin
mana tix raacayo sharci heshiiska baydhabo wuxuuna ku lifaaqan yahay sharciga batroolka. Habraaca miisaaniyadda dowlad goboleedyada xeer nidaamiye ayaa lagu nidaamin doonaa, waxaana lagu afeeftay qodobkii lixaad farqadiisa saddexaad oo dhahaysa labada heer ee dowlad goboleedyada. Qodobka 22-aad waxaa lagu daray xeerka qoondada waxa ansixinaya labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid a sanatarada ayaa waxa ay dalbadeen in sharciga ansixintiisa dib loo dhigo oo aan la dedejin, halka qaar kalena ay dalbadeen in la dedejiyo. Arrintaas ayaana marar badan ka dhex dhalisay golaha. intaa kadib waxaa cod la geliyey sharciga si loo ansixiyo, waxaana u codeeyey 29 sanatar, waxaana ka aamusay hal sanatar, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya sanatar Cabdixaash Cabdulaahi. waxaa codeeyey 30 xubnood, 29 way ogolaadeen, hal xubinna waa diiday. sidaas ayuu sharcigani ansax ku yahay. aad iyo aad baad mahadsantihiin. ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beelle ayaa uga mahadceliyey sanatarada golaha aqalka sare siday u dedejiyeen ansixinta sharcigan. maxaan idhaa talow, farxad weyn bay ii tahay in xil weyn iska saarteen sharcigan oo meel weyn gaarsiin doona dalkeenna. runtii waxa weeye sharciga horaad u hadasheen, aniguna markii hore waan isku dayay inaan ka hadlo. waxa weeye hooyada shuruucda maaliyadda weeye, wax waliba kana soo hooskeliya. marka aan bareeladii baad ansixiseen, waxaa laga yaabaa inaan kuwa kalo iyaga hooskeliya dhawaan idin keenno. sharciga waa la sugayey, saan idiin sheegay, shaqo weyna waa ka qabateen, mas-uuliyad wadareed baa qaadateen, mas-uuliyad xoog laa qaadateen, xil baad iska saarteen, xilligaas ayaa qadalaadiin. waxaan u malaynayaa waxa weeye wax dalkeenna u tirsan waxaad maanta qabateen. mar dhow baan u dirayaa qolooyinkii dooniga oranaya, labadiiba waa la ansixiyey. codkaasi waxaa u dambeeyey warka wariyaheena Cali Xasan. booliiska Somaliland ayaa maanta waxa ay magaalada Hargeysa ka bilaabeen howlgal ay ku qabqabanayeen dad ka soo jeeda qoomiyadda Oromada. booliiska Somaliland ay saaka bilaabeen in ay qabqabtaan qaar ka mid ah dadka ka soo jeeda qoomiyadda Oromada ee dalka Itoobiya, kuwaas oo siyaabooyin kala duwan magaalada Hargeysa u jooga. ciidanka booliiska oo gaadiid dagaal waa gaadiid waaweyn wata ayaa howlgal waxa ay saaki ka bilaabeen xaafada ka tirsan magaalada Hargeysa. ciidanka waxa ay amar ka haysteen laanta socdaalka ee Somaliland, waxaana howlgalkaas uu ahaa mid lagu qabqabanayo dadka Itoobiyaanka, gaar ahaan kuwa Oromada ee ka dhex shaqaysta suuqyada magaalada Hargeysa, iyada oo sidoo kale lasoo sheegayo in dadka la qabtay qaar ahaayeen kuwa xarumo ganacsi ku leh magaalada oo ay og tahay dowladda. markii ugu horreysa ma ahan oo howlsha noocan oo kale ama howlgalka noocan oo kale ah ay sameeyaan ciidanka booliiska, kuwaas oo dadka Oromada ah lagaga masaafurinayo magaalada Hargeysa. tallaabadan ayaa sidoo kale kusoo beegmaysa maalin un ka hor markii gudoomiyaha golaha waa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wacid Faysal Cali Waraabe uu sheegay in Itoobiya ay waddo damac dhinaca isballaarinta ah oo ay kusoo fidayso deegaanada Somaliland, taasi uu sheegay in ay muhiim tahay in maamulka Somaliland uu feejignaan dheeraada ka sameeyo. laanta socdaalka ee Hargeysa weli ma aanay faahfaahin sababta howlgalka, laakiin ila ku sugan Hargeysa waxay xaqiijinayaan in howlgalka uu yahay mid la doonayo in dadka Oromada ah kuwooda aan sharciga ku joogin deegaanada Somaliland in laga masaafuriyo deegaanadaasi, dibna loogu celiyo dhulka ay ka soo jeedaan ee Oromiya. markaas fiidnimo wuxuudii kaga imaanaya idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in diyaaradahooda dagaalka ay u weerareen dhowr bartilmaameed oo Xamaas ay ku lahaayeen waqooyiga Gaza subaxnimadii hore ee maanta, si ay uga jawaabaan gantaallo lagaga soo tuuray Gaza.
diyaaradaha dagaalka Israa'iil iyo diyaarada ayaa duqeeyay bartilmaameedka Hamas ee waqooyiga Gaza. Xarun militarina waxaa ay ka mid ahayd goobihii la duqeeyay, iyada oo laga jawaabayo gansaallo la sheegay in laga soo riday dhinaca Gaza jimcihii shalay. Sidaasna waxaa warbaahinta u sheegay afhayeen u hadlay ciidanka difaaca ee Israa'iil. Bayaan ka soo baxay ciidanka difaaca Israa'iil ee loo soo gaabiyo IDF waxaa lagu yiri waxay u aragtaa Israa'iil nuuc kasta oo hub ah oo lagaga soo rido Gaza in ay kaga jawaabaan madfac ama gantaal. Waxaana sii wadi doonaa howlgalkeena ka dhanka ah Xamaas ee ka socda Gaza haddii aan la joojin gumaadka rayidka, sidaa uu yiri afhayeenkaasi. Bayaanka afhayeenka uu akhrinaya ayaa sidoo kale lagu xusay in Xamaas ay mas-uul ka tahay wax kasta oo ka dhaca marinka Gaza, isla markaana ay ka baxday heshiisyadii xabad joojinta. Waxana ay sheegtay Israa'iil in ay Xamaas qaadi doonto cawaaqibka dhammaan falalka argagixiso ee ka dhanka ah shacabka Israa'iil.